بسم الله الرحمن الرحيم. نعلم هذه بالسيد الصالح كنت يشير من محمد عليه الصلاة والسلام وقالوا ما تسلام إلى الشعب الإسلام في إبليس وحليه إلهي إلى القيام النبي إلى قدر ورسلين عليه الصلاة والسلام مركحية دعوين كالصوماليات إبليس سلسة كودحان قارحان محايا عايتي بعضا ولد الخاتمو إيشو بعضا دولة ولد كعصوب تشوف الآن وحمد الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المدعي محمد يوسف سامة وحان كم مدعي قرع مدحتوين دولة الخاتمو وحان ربا أنا أقول لك أن مدعى حكومة خاتمة مدعى دولة قبلات خاتمة كي شعب كي سبا كنا هناك كانت تهنية بقسو تيديو كان إيا الله بقسو تيديو قد هاي شعب كصوماليات كارحان شعب كخير شبالان الحوشي أي مدد دير أسوف الدين ay ku gurfeynayeen aaya ka talinta shacabka Jubaland oo kamid ah hadii sidayay ummada Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka ee Soomaaliyeedba inay soo gabagabeeyeen oo ay ku soo gabagabeeyeen doorasho xaq ah oo xal ah oo ay ku doorteen madaxweyne أحمد محمد إسلام الشيخ أحمد بوري وحارولان عي مرحوينه حنبلي عارولان وحارولان عي مرحوينه حلك الله قوف ضدي وحارولان عي مرحوينه عجيب كذلي عي حلك عروس قلت هالو مدسو ماليات خاصاران قارحان عجيب كذلي عي دولتك وضنيتك جبلان maxay ahay kuwa mid ballaadan waana mid cusub oo aad ku cusubtay imika muddo sanadiiyo dadka horaan waa loola maxay ahay taasoo kale soo muxay dibta ay leedahay baa lagu ognahay maxay ahay kii fududeeyo kuwii ummadda soomaaliyeed isu keenideed iyo kala qoqoobideedana qayb ka kaga ahdin ee mugga leh ka qaadan lahaa allahayda ka dhigo hakaal iyo madaxweyne هو شعبك محايا عايتي حقيلة وقوسم وقولي هاي خير شبال لأنه وحان لانه خبالي عن رويد الله لانه وحان رويد الله لانه كوي يقونا وغرسي سهر سيضة تبقى كالراء اي كالراء اي باس خلادين تمد من هذا شعبك الصوماليات هرمارين تمد هرمارين تخ شعبك الصوماليات guudahaan iyo gaar ahaan ka aad idinku maanta dawlad goboleednimadiisii iyo madaxdiisiiba ugu dhawaaqdeen waanu idinku hambalyeynayna waxaa la aaminsannahay inaad tihiin xoog ku soo biiray kadib burburkii muddada dheer ee kusoo jirtay maxay aartay shacabka soomaaliyeed uu kusoo jiray ee dhowr iyo labaatanka sano ah isu qabqabid iyo isu keeniya iyo isku qabqabayo waxyihii kala go-ay inaad ku istiraatiyay xoog ku soo biiray oo mugir oo maxay ahayd aan u aaminsan yahay inay ka tari doonto hadibkiiiyahay geeddi socodka iyo hooseedka ummadda soomaaliyeed ay ugu shaqeeyeen mar la dhaadhacayahay dib isugu taagto waxaan intaa uga gudayaa u hambalyeynaya shacabka soomaaliyeed aan leeyahay waa dowlad goboleed inoo soo kordhay waa wax guul ah oo soo horeeyay maxay ahay ka dirkeeyay ummadda Soomaaliyeed waa dad waa dowlad goboleed iyo shacab u halgamaya oo diyaar u ah midnimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan ha lagu taageero ha lagu garabgalo ayaa ummadda Soomaaliyeed isoo jeedinaya dowladda federaalkaana waxaan usoo jeedinayaa maxay ahaytu dowladeenu iminka waxay noqotay mid federaala sida dastuurkeenna ku cad
gobolada inta ay soo tagaan dowlad goboleedka sida soo kale ama sida khaatimo oo kale haddii ay ku soo ogol yahay ama ku dhigo horeeyiga sida xaq ah ay u lahay ee shacabka aad aragtay sida maxay ku dhalaanay u fadhiyeen muddada ay u fadhiyeen ee tirada aan leedahay ee nooc walba lahay sidii ay dambiyo dibadda ugu qayb qaateen waxa ay soo go'aansadeen in la ixtiraamay leedahay in lala shaqeeyay leedahay waxaanu dowladda federaalka ah ku buufinaynaa iyo xidigkii ugu baaqaynaa inay sidaa ku qaataan oo ay ku aqbalaan ay ka talinta masiirka dadka reer jubbaland cidda ay u doorteen waxaan kaga baxayaa ummadda soomaaliyeed guudaal aan leeyahay geedigeedu u galay soomaalinimada cusub iyo cidii sikiin hoostaagi waxaan leeyahay hadigtiiyahay ummad yahay laydbaa muuqda udbigii waxaa ka muuqda maxay ahaytay laydbaa ka istiinbaa ka muuqda istiinkaasi in higsanaya wada jirkiinu ku kaalaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.